السلام الله عليكم ورحمة وبركاته هل كان هو الدنيا 24 وهاد كلا سعوتان وراركي ودن بي عالم كي يسوم على ذا وحانا هل كان دين كسو قدبين دونا وراركي ودن بي عالم كي يسوم على ذا يقض بضه هو وين حالة دا قود ودن كي ثوبيا ما لين ماذا ما انت عما هبي نمدن با وراركي ودن بي ورباهين تا ودن كاسي اي تبين ايسو ايان هل كان دين كسو قدبين دونا waxaan idin ka dalbanaynaa meel walba joogtaan muqaalkan inaad asxaabtiina la sii wadaagtaan oo sii share gareysan waa 12ka muharram 1443 halka taariikhda miilaaduna ay tahay 20ka bisha 8aad sanadkuna uu yahay 2022 qodobada aan halkan ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah dhowr qodob oo xasaasi ah oo aad muhiim u ah warar waaweyn waddanka Ethiopia laga helayo ayaan halkan idin ku soo gudbinaynaa militaryga Ethiopia waxay sheegayaan in ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalka ka dhacay gashana sida idin ka muuqata muqaalkan waa mid ka mid ah magaalooyinka hore u sheegay kooxda TPLF in ay qabsadeen militaryga waddanka Ethiopia waxay sheegayaan in ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalo kala duwanaa oo ka dhacay goobo kala duwan waxa ay sheegeen in taliyaasha ciidamada militarigu sida ay warbaahinta waddanka Ethiopia la wadaageen muqaalkan idin muuqda waa mid ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee markii hore ay sheegeen in kooxda TPLF ay qabsadeen waxayna sheegaysaa dawladda federaalka waddanka Ethiopia taliyaal u hadlay in ay magaalooyin kala duwan kooxda TPLF ay ka xoreeyeen oo horey u haysatay kooxda TPLF waxay iyagu dhankooda sheegtay in ay la wareegtay gacan ku haynta magaalada Dabarak oo ku taala marin muhiim ah marka la fiiriyo ee kooxda TPLF waxa ay warbaahintooda ku baahisay maxaabiis militariga Ethiopia kamid ah oo ay sheegeen in lagu qabtay dagaalkii halkaas ka dhacay waxayna leeyihiin magaalada la yiraahdo Deparak anaga ayaa gacanta ku hayna gabi ahaanba waana mid aad muhiim u ah waxayna ka mid tahay qorshayaasha qabsashada magaalada ay TPLF waday in ay marin muhiim maadaama ay tahay kooxda amxaarada go'doomiye waxaa kale oo militariga Ethiopia iyo waliba maamulka amxaaradu ay sheegeen in kooxda TPLF ee deegaanka amxaarada ku sugan laga xanibay wadadii ay ka bixi lahaayeen iyo waliba midii ay dib ugu soo noqon lahaayeen haddii deegaanadooda ay doonayaan inay ku laabtaan kadib qabsashada militarigu ay sheeganayaan inay gashana qabteen waxay maamulka amxaaradu ku adimayaan amaba sheegayaan meel kala duwana ku baahinayaan in kooxda TPLF ay Deberak Tabor gaadhay aysana meel la u dhaafi karin oo ay go'doon ku jiraan xogta ay baahinayaan waxay sheegaysaa in qabsashada militariga ee gashana ay ka dhigan tahay inaysan TPLF ka mira dhalinin doonistoodii ama rajadoodii ahayd deegaanka amxaarada go'doomintiisa kooxda TPLF dhankooda waxay sheegayaan guulo waaweyn inay gaarayaan oo ay kooxda dawladda iyo ciidamada huwanta ay jab weyn u geysteen sidoo kale waxay wararku sheegayaan in dagaalo culus ay ka socdaan aagga deegaanka Humeyra oo dowlad deegaanka Tigreega gudihiisa walow dagaalka aagga Humeyra ka socdaaysan kooxda TPLF ka hadal inta badan maalmahan hadalladoodu waxay ku wajahan yihiin dhinaca deegaanka amxaarada iyo magaalooyinkan ay qabsanayaan haddana mid ka mid ah karnoolada ciidamada militariga waddanka Ethiopia waxa uu sheegay in ay fashiliyeen iskuday iyo waliba weerarro kala duwan oo aad u tiro badan oo in ka badan 10 jeer ay ku soo qaadeen kooxda TPLF sida uu sheegay Demeke Zawade oo ka mid ah ciidamada militariga waddanka Ethiopia maamulka deegaanka amxaaradu waxa uu isaguna sheegayaa in ay ciidamada TPLF ay gantaalo ku soo tuureen Debre Tabor waxayna sheegayaan in halkaasi khasaaraha dhimasho iyo dhaawac iyo waliba burbur hantideed isugu jira intaba ay geysteen kooxdan taasi waxa ay muujinaysaa in sheegashada ay dhinacyadani kala sheeganayaan mid walba ay wax badani aynan isku aadanayn inkastoo dawladda federaalka ay soo bandhigtay qabsashada magaalooyinkan muqaaladan idin muuqdan ay yihiin mid ka mid ah magaalooyinka ay hore kooxda TPLF u sheegtay inay qabsadeen oo maanta dawladda federaalka waddanka Ethiopia sheegtay in ay dagaal ballaaran oo dhacay ay kula wareegeen halkaasi waxa ay sheegayaan sidoo kale deegaanka amxaaradu in guulaha ay gaarayaan maalinba maalinta ka dambeysa ay sare u sii kacayso ayna wax badan ka qabteen guud ahaan dagaaladii waqooyiga waddanka Ethiopia ka socday maalmahan dagaalada ciidamada militariga waddanka Ethiopia qaadayeen ayaa waxa ay ahaayeen kuwo jidgooyooyin iyo gaadmooyina waxaana dagaalku hadda yahay mid aad u culus
magaaladana ay wararku sheegayaan in la qabtay waa mid ku taala xuduuda waxayna dad badan u arkaan in kooxdii TPLF haday run noqoto oo sheegashada dawladda ay gashanay ay run noqoto in jid muhiim ah uu ka xirmay oo ay ku adkaan doonto ka bixitaankooda deegaanada amxaarada hadiiba dagaalka lagu sii cusleeyo oo nimankan dhinaca dambe ee deegaankooda gudihiisa lagaga yimid laakiin wararkaasi waa sheegasho dhinaca dawladda ah inkastoo saraakiil ciidamada militariga ay sheegeen telefishinada waddanka Ethiopia sida faana iyo waliba sidoo kaleeto warbaahinta kaleeto ee Ethiopia ay iyaguna baahinayaan arrimahaasi waxa kaleeto oo baahinaysa warbaahinta deegaanka amxaarada oo iyaduna sheegaysa in ay qabsadeen dhulkaasi faraha badan sida iyagu halka ay hadalka u dhigayaan amaba ay warbaahinta la wareegeen inta badan dhinacyadan wararka ay kala sheegtaan waxay u badan yihiin sheegashooyin ay mid walba guulahooda ku ayidayaan laakiin warar madax bannaan oo aan helay ayaa waxay sheegayaan warbaahinta maxalliga waddanka Ethiopiana ay tabinayso in dagaalo aad u culus oo waaweyn ay dhaceen laakiin waxayna cidna cadeyn karin cidda guusha ugu badan gaartay iyo waliba sida ay u guuleysteen warbaahinta waddanka Ethiopia ee gaar ahaan TV-ga la yiraahdo EBC waxa uu leeyahay ciidamadaas iyo waxaaba kaleeto iyo waliba gaadiid iyo hub aad u tiro badan bay soo bandhigayaan waxayna leeyihiin waanu haysanaa ETV oo warbaahinta waddanka Ethiopia isna sidoo kaleeto warbaahinta deegaanka amxaarada oo amxaaro media corporation iyagana sidaasi la mid ah ayay sheegayaan laakiin warbaahinta dhinaca kaleeto tigreega u janjeerta ayaa iyaduna tabinaysa jabka soo gaara ciidamada dawladda iyo kuwa amxaarada sida iyagu hadalka u dhigayaan weli waxaa socda isduraamashada iyo catowga deegaanka amxaaradu ilaa ay taasi soo yaraatana dad badan baa waxay leeyihiin weli amxaaro iyada ayaa jabka ku jirta xaaladuna ku culus tahay waxa ay wax jabinayaan ama ay hayaana ma jirto dowladda federaalka Ethiopia laakiin waxaa xaqiiqa inay dagaal la xeeladaysan oo waaweyn maalmaha soo socda qaadi doonto sida ay horeyba warbaahinta ula wadaagtay haddana waa ay socotaa oo toddobaadkan iyo kii ka horreeyayba waxaa dhacay dagaallo ay dowladdu guulo ka sheegatay inkasta oo warkaasi uusan ahayn war madax bannaan ee bal ay tahay sheegasho dhinaca dowladda haddana waxa ay sheegeen in guulahaasi ay gaareen haddii ay tani run noqoto waxaad moodaa in uu ka dhaweeyey Abi Axmed Gulufkii weynaa ee la xiriiray Ethiopia ayaan badbaadinaynaa TPLF-na waan cidib tiraynaa oo waan soo afjaraynaa lawba joogi doone ma iyagaa wax soo afjari doona mise TPLF ayaa sida ay hadda wax u halabsanayso u sii socon doonta oo dagaalka ay dowladda federaalka kula jirto culays isku sii saari doonta weli waxa ay wadaan oo kaleeto kooxda TPLF dagaalo dhinaca siyaasadda ah oo ay ku doonayaan ururada waddanka Ethiopia ka jira in ay xiriir kula yeeshaan oo ay la wadaagaan xaaladaha kala duwan ee waddankooda ka jira ayna qayb ka noqdaan dagaalkaasi ilaa iyo hadda waxaa si toos ah ugu taageeray kooxda ee la magac baxday OLF ee ka soo jeeda deegaanada Oromada tan iyo kulanti dambe waa baahda dunidooda in la sidaas iyo nabadgelyo.